waxa uu soo xirtay dharka dumarka, qorayna waa uu soo qaatay si uu u laayo qoys ay u tiilay tacsida gabadhooda oo maalin ka hor uu dilay. Raadkiisa aada loogu joogay, cayris badanaa lagu hayay, marka iyadoo weli lagu raad joogo, xalay waxaa la sheegay intuu soo qaatay dhar dumar, inuu intuu meesha yimid haddana wax kala fuliyey. Waa lagu raad joogay dhacdo hore looga warqabay oo ama kiis riboodi ka yaalay ma ahayn. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Igadabagey oo ku taalla deegaanka Garisbaley ee duleedka Muqdisho. Arrintan ayaa waxay uur ku taalo ku noqotay dadkii ku noolaa agagaarka guriga falka uu ka dhacay. Shar ruux oo ka kooban dumar, caruur iyo aabihii qoyska ayaa dhintay, halka afar kalena ay dhaawacmeen kadib markii ruuxaasi isu okeysiiyey dumar uu rasaas ooda kaga qaaday goobtii ay ku sugnaayeen qoyska. Laamaha amniga ayaa ku hawlan baarista arrintan. Dadka deegaanka ayaa shabeelle uga warbixiyey sida falku uu u dhacay iyo waxa ay salka ku hayso dhacdadan. Waxaan joognaa meeshii masiibada xalay ay ka dhacday. Habeen hore ayaa la dilay gabar xaamile ah oo 8 bilood ah, xalayna nimantii oo u fadhiyeen taladii gabadhii aaskeeda waxaa lagu dilay. Mid ka mid ah ninkii ayada uu qabay iyo aabaheeda iyo 2 caruur oo adeerkeeda dhalay oo midna 8 jir ah, midna 10 jir ah, 4 taasa meesha ku nafweysay, 5na dhaawac waaye isbitaal Madiina loola orday. Annaka darsaan nahay waxaan ka sheegi karnana male, laakiin dhibkaasa xalayto inta ku dhacay. Sababta loo dilay marka aabaheed oo yimaaday dhoobey uu jiray, aabaheed marka uu yimaaday annakii dars ee waxuu noo sheegay in gabadha uu dilay wiil ayada walaalsheeda qabo oo dumaashigeeda ee in dilay oo aabaheeda caddeeyey. Xalaytana aabaheed iyo ninkeeda la dilay gabadhii. Waxaan ka mid ahay familka meesha ka geeriyooday iddiisi ma walaalihiisa ma waalidkiisi. Xalay ma habeen hore gurigan waxaa ku dhacday gabar aan lagu dilay. Gabadhaas gadaasheedana xalay la dilay 5 qofood. Sababta loo dilay oo shalay ilaa maanta ku dhex jiranay waxa u baartaan ka sameynay ilaa booliiska iyo wahi familka iddaas ahaa waxaa noo soo baxday ninkii seedigayna ahay oo gabadhayna qabay inuu dilay gabarta dumaashidiisa. Dumaashida markuu dilay ka bacdi oo la waayey, marugtiisa la waayey, ka bacdi oon dabagalnay shalay oo dhan aan waaynay waxaa noo soo baxday. Xalay markuu weerar soo qaaday haddana 5 qofood oo dilay, 4 oo dhaawacay, waxaa noo soo baxday inay seedigaan og yahay. Dabagala la sameeyey booliiskii iyo hadda waa ka sii maqan yihiin. Waxaa noo soo cadeeyeen inuu ninkii meeshii qoriga uu dhigay farmashidii uu dhigay laga soo halay isagii nabad joogo. Waa 2 cunug yaryar bay horta, 2 yaryar ay ahaayeen. Gabadha habeen hore la dilay aabaheedii iyo ninkii iyada qabayba goobyaal ay ahaayeen. Waxwaaye 2 nin iyo 2 wiil iyo 1 gabar oo dhaawaca lagu qaaday isbitaalka ku dhimatay shan ay isku ahaayeen. Habeen horena 1 gabar ay ahayd, marka waxay noqonay 2 oday iyo 2 cunug yar oo wiilal ah iyo 2 gabdho. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garisbaley Muxuddiin Axmed Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu soo dhigay qorigii falka lagu geystay isla markaana lagu daba jiro ninkii dhibta geystay. Aad iyo aad ugu xunnahay, waa la wadaagaynaa dhibka dhacay ka maamul ahaan Garisbaley. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Inta maratay dhaawacantana Alla ha bogsiiyaan leenahay. Waxaa dadkaas laayay nin shacab ah oo ma garanaysa, aan is leenahay madaxa looga jiraa musadana kaluu lahaa. Wiilana gacanta laguma soo dhigin, raadkiisana waa dhow yahay booliisku leeyihiin. Maaragtay wax booliisa iyo wax dowladana shaqo kuma lahayn sida la sheegay oo hadda warbixintu ku socoto. Waana lagu raad joogaa ayaa la leeyahay. Aad iyo aad ugu xunnahay dhacdadaas. Dadkii waxaan leenahay waa la qabnaa xanuunka, waa la wadaagaynaa, waa walaalaheen, waa maaragtay dad islaama, maaragtay waa dhacdana saameynaysa dhammaanteen Soomaali meel kasta uu joogo. Waxaana leenahay qof kasta oo damqanayo waxay ku tahay murugo iyo hana loo soo ducayaan leenahay dadkaas Ilaahay inuu bogsiiyo. Sida booliisku warbixinta nagu siiyey, waxaa la sheegay in la helay booliiska qoriga inay heleen iyo maaragtay rasaastii waxaa la wax ku laayay labadaasba in la helay. Sidaas hadda warbixinta nagu soo gaaraysaa. Dadkii dhaawaca uu ka soo gaaray falka lagu beegsaday 9 ruux oo 5 kamid ah ay dhinteen ayaa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo. Waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan oo si aada u taabatay quluubta dadka ku nool
xaafada iga daba geey ee deegaanka Grisbale ee duuleedka magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.